kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida daafaheeda ka joogtaan iyo si walba ood inoo daawanaysaan. waxaan hawada idinka leenahay maalin iyo habeen wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa channelkeena King MD Official. haddaba waxaan si xushmad leh kaaga codsan lahayn daawadaha qiimaha low, haddii ay ku tahay booqashadaadii koowaad ee aad halkan soo booqato, waxaan kaa codsan lahayn in muuqaalka like inoo dhaado, sidoo kalena channelka subscribe inoo dheh, hana moogaan calaamada gambaleelka si aad u noqotaan daawadayaasha ama daawadaha koowaad ee hela muuqaaladeena gambaleelkana dabcan ha moogaan. haddaba daawadayaal, videogeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ama uu ku saabsan yahay codsiga ku socda dowladda Soomaaliya, codsigaasi oo aan dowladda uga codsanayno in taallo loo dhiso ajakis oo ka mid ahaa dadka sumadda u ah ummadda Soomaaliyeed. haddaba daawadayaal, ololahaasi ayaan wadnaa, waxaan kaa codsanaya inaad nagala qayb qaadato ololahaasi oo dowladda Soomaaliya dabcan aan u gudbinayno. haddaba haddii aad nagala qayb qaadanayso, muuqaalka like inoo dheh, comment ka soo bixi saaxiibadiina muuqaalka la sii wadaaga, kuna soo dhawaada videogeena maanta. waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba oo dunida daafaheeda ka joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. waxaan filayaana muuqaalkanada caafimaad ku daawanaysaan. allah idin siyaadiyo dhammaantiinba caafimaadka muuqaalkanadaad ku daawanaysaan. waxaan filayaa in aad like inoo dhahday muuqaalka. waayahay haddaba daawadayaal, videogeena ama muuqaalkeena ciwaanka sidaad uga jeedaanba waxaa ku saabsan yahay codsi ku socda dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. codsigaasi oo aan uga codsanayno dowladda Soomaaliya in taallo lagu aqoonsado loo dhiso ajakis oo ka mid ahaa dabcan dadka astaanta u ah ummadda Soomaaliyeed. haddaba ajakis dabcan sidaan wada ognahay waxa uu ahaa nin kusoo caan baxay aflaanta hindiga ah ee af soomaaliga loo bedelayo, sidaan ognahay badanaa dadkii ay isla soo shaqeeyeen badankoodii dibadda iyo dalalkaasi kale ayay wada aadeen. laakiin ajakis waxa uu ahaa mid wadanka soomaaliya aana meelna uga bixin wadanka soomaaliya ilaa iyo dagaaladii ilaa iyo iminka uu ku dhintay. ajakis wuxuu ahaa nin dhextaagnaa magaalada caasimada waa dalka soomaaliya ee muqdisho, oo uu ahayd magaalada madaxdiisa, waxayna u ahayd magaalada keliya uu ka jecel yahay magaalooyinka kale ee dunida, New York, Los Angeles, California, adduunyada kale iyo weliba London. magaalo uu ka jecel yahay waxay ahayd magaalada Muqdisho, oo uu waqtigiisii ilmanimada ilaa iyo hadda oo uu ku dhintay uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan wadanka Soomaaliya. haddaba ajakis dabcan waa astaan, ajakis dabcan waa xusuus. sidaad wada ogtihiin, ajakis dabcan waxa uu ahaa nin majaajilista. ajakis wuxuu ahaa nin dadka soomaaliyeed madadaaliya. sidaan ognahay dunida dadka siyaasadda waa laga madadaaliyaa, dadka adduunyada jooga siyaasadaha dowladda siyaasadeeda waa laga mashquuliyaa. ninkaasi wuxuu ahaa nin dhalinta soo baxaysa mashquulinayay, dhalinta soo baxaysa nin tusayay, tusaale fiican u ahaa ee siyaasadda ka weecinayay, ee tusayay nolol kale ee ka qosininaya ayuu ahaa. sidaad ogtahay muuqaal dabcan barnaamijyadii uu qabanayay waxay ahaayeen kuwo wada madadaala ah, kuwo wuxuu ahaa dhalinta dabcan uniyadda ugu dhisayay, dhalinta dalkoodii uu jeclaysiinayay. sidaad ogtihiin taa wax beenaa ma ahan, wax oo dabcan aan ka aniga hadda abaabulayo ama aan ka sameynayo ma aha, waa wax wada ogtihiin, waa wax caddeen aad u wada heesaan dhammaantiin aad la wada socotaan. haddaba ninkaasi waa lejen, ninkaasi waa nin lejen ah, lejen aan ajakis ahaynna lama soo helayo. wayna adag tahay si lagu soo helo ninkaasi nin ka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay heysatay. ajakis dabcan ma uusan ahayn nin qabiil, taa waa xaqiiq, ma uusan ahayn nin qabiil, ma uusan ahayn, wuxuu ahaa nin Soomaali ah, wuxuu ahaa nin wadani ah, nin wuxuu ahaa dalkiisa iyo caalkiisa aad iyo aad u jecel. dabcan ilaahay ayaa naga oofsaday, ilaah ayaa naga jeclaaday,
waxaan ilaahay u weydiinaynaa inuu jinooyinkiisa dabcan qabowga badan uu ugu nimceeyo. Taa waa ugu duceynaynaa adinkana dabcan usoo duceeya, haddii allah awoodala u idmo ducadeenna waa loo aqbali doonaa. Waxa uu ahaa qof dunida ummadda soomaaliyeed meel walba ay ka joogto ay jeclayd ama ay jeclaayeen ummadda soomaaliyeed ayuu ahaa. ilaahay subxaanahu watacaala qofka haddii la wada jecel yahay ilaahayna wuu jeclaanayaa qofkaasi, waa xaqiiqtaas, shaki ma lahan. Sidaasi oo ay tahay dowladda soomaaliyeed waxa aan ka codsan lahayn haddii aan nahay dhalintii, haddii aan nahay dadkii uu madadaalinayay, dadkii uu siyaasadda ka mashquulinayay, maadaama aan nahay dowladda soomaaliya, waxaan ka codsan lahayn in ninkaasi loo dhiso taalo lagu aqoonsado, in loo dhiso taalo dabcan aan lagu iloobin magaciisa, oo maanta shalayta uu naga tegay, maanta waa naga maqan yahay, in magaciisa halkaasi uu ku baabi'in, in magaciisa uu sii socdo, in ajakis uu noqdo nin tusaale u ah dalka Soomaaliya, oo taalo loo dhiso ayaan dowladda Soomaaliya dabcan ka codsan lahayn. Haddaba daawadayaal, adinka ayaa awood u leh inaad codsigan hadda aan halkan ka gudbinayno inaad dhulka ka qaadaan si dowladda Soomaaliya ugu tago, si aad uga qayb qaadataan ololahan aan dabcan ugu talagalnay dowladda Soomaaliya in wax nagala qabato. Si aad nagala qayb qaadato waxaan kaa codsan lahayn keliya halka laygta ah muuqaalka dhac kasii, ma ahan dhislaygta, laygta muuqaalka u taabo. Muuqaalka haddii aad like u taabato YouTube-ka wuu ku soo celcelinayaa, oo meel walba oo YouTube-ka ah waa la geyn doonaa, oo dad badan ayaa daawan doona. Taasina waxay naga caawin doontaa haddii allah awoodda leh uu idmo in muuqaalka dowladda Soomaaliya uu u tago, codsigeenna inuu tago meesha aan hiigsanayno oo ah dowladda Soomaaliya. Dabcan dad badan ayaa Soomaaliya sumad u ah oo taalooyin loo dhisay. Ninkaasi kama liito ajakis, kama liito ayaan idin leeyahay. Waa nin astaan u ah, waa nin wadani ah, waa nin dalkiisa ka jeclaaday dalal kale uu awood u leeyahay inuu ku noolaado, waa nin dalkiisi ku dhintay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsan lahayn fadlan haddii muuqaalkeena ay daawanayaan in ninkaasi dabcan la tixgeliyo sumad wadanka Soomaaliya uu leeyahay weeyaane, in dabcan loo dhiso taalo lagu aqoonsado. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena maanta inta ayaan kusoo gabangabinaynaa dowladda Soomaaliya codsigeena haddii uu tago, waxaan ka codsan lahayn in mu dabcan taalo weyn loo dhiso ajakis, oo weliba looga dhiso xaafadii iyo weliba magaaladii iyo weliba degmadii uu ajakis deganaa, ayaan dowladda Soomaaliya ka codsan lahayn. Adinkana muuqaalka ugu soo duceeya insha allah qaybta commentiga in allah subxaanahu watacaala uu ugu deeqo jannooyinkiisa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeeniina inta ayuu ku egyahay, tan intaa dib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Muuqaalka laygta ka iloobin, laygta waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka uu faafo. Commentiga ha ka iloobin sheer haddii muuqaalka uu ku anfacay ama aad ka heshay. Tan intaa dib u kulmi doono, amaana allah.